بسم الله الرحمن الرحيم ان دمانتي وسلامتيين ان ددوينا شرفت لي كسو قيب قلي ان بريس كونفرنسيغان اد بايدين كما هتعلينيا ان ساولو سعوتين ان كولن كان مانتا و بريس كونفرنسي وانا وغهد لينو لبا الريموت ان ميد كوات وحي تهي ان تاقير ده ان دوباب كريه هيران وان تاقير سن هاي iyey shirka ay ku dhawaaqeen ee dib u heshiisiinta reer Hiiraan ee ka furmi doona magaalada Baladweyne maalinta Axad ee bisha Abriil ee 3da marka waxaan kala cambaareynaynaa in weerarkii markiino lagu qaaday in beel ka mid ah beelaha degan ee gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne in beesha soo ah in beesha in makane oo ah beelaha in ugu wanaagsan oo nabad jecel oo walaaltinimada jecel oo dadku ugu horeeya ee taageersan shirarka iyo nabada iyo wada noolaanshaha marka in waxaan ka tacsiinaynaa dadkii ay ka soo gaartay dhibaatooyada dhaawaca iyo dhimashadaba ee u dhashay beesha makane aad baa ugu xunnahay dawladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa arintaas inay investigation ku sameeyso oo ay baarto beesha caalamkana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa arintaas in la baaro oo markan investigation lagu sameeyo marka wa billahi tawfiq.